darawalada ka haysa gaadiidka gaar ahaan kuwa ku xamaasha mootada loo yaqaan bajajta ee ka shaqeeya gudaha magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay kala kulmaan burburka wadooyinka mara magaalada Jowhar iyo jidadka aada tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Darawaladan ayaa sidoo kale sheegay in ay wajahayaan shaqo la'aan xilliyada ay da'ayaan roobabka, waxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen dalbadeen in loo dayactiro wadooyinka iyagoona ku baaqay in si wadajir ah ay iskaga kaashadaan shacabka iyo maamulka si ay u soo muuqato bilicda magaalada. Maya wadooyinkan hadda wadadan iyadoo intaan ku xun la isticmaali jiray madaxweynaha ku shubay carakaawo iyo dhagax, haddana marka bacdi waxay u baahan tahay sidii oo kale in loo sameeyo. Waana wanaagsan tahay, wadadu waa halbowliyo oo magaalada waaye. Maamulka iyo shacabka dow iskaashadane wado fiicana soo baxayso. Marka mootooyinka waa iskaaga dhig qabaan, baabuurto kale iyo mootooyinka laba lugood leedahay dhig waaye. Wadada marka waxay u baahan tahay hadda waxqabad ay u baahan tahay. Maamulka iyo shacabka oo iska kaashado ayaana horumar lagu gaara. Haddii milis wax badanaa isbedela, iska dhaaf baabuur qof camaala ku socoysa, bireyada yararka kula socoysa, wax badanaa isbedela haddii liso. Waxaan dalbaynaa wadadan maamulka anaka inaan iska kaashanno, waxna aan ka qabsanna inaan wada dhisanaan diyaar u nahay. Aqal danaata maxamed andana wax dhisaaya oo u soo jeeda waxqabadkeeda ma hayno. Shacab ahaadeena maamulle ahaadeena, laakiin mootoley waa kadeedin tahay, shati waa laga qaadowa, wadadiina dabcaanay ku tahay. Maalin walba garaashlay kala tuuran tahay. Subixii soo baxayiin lix saac garaashay taallaa, afartii xabay soo qabata garaashaaba qaatigo maxaw yaale. Wallaahi inta fiicnaashaheeda waxa waa inta badan qaleel inoo jiro laazim wa haddii uu qaleel muhiimadda waxa u tahay waa shaqada loo araabayo. Laamiga markaa ka baxdo xaafad inay aadid waayo oo dadkii ah wax u qaadaysa inay xaafadda u qaadid waa muhiimadda laamiga hadda la saaran yahay, xataa ama qaleel oo jiro ama dhiiqo ay jirto. Haddii xaafadda dheeqa ay ka jirto saameynaa jirto waay alaashaan dheeeyaan jirnaa waay saan hore kugu sheegay. Meel see tahay loola yaala dhahay Soomaalida, meel see tahay loola yaala. Haddii fiicnaan tahay fiicnaanta waa waxa looga baahan yahay. Haddii xun tahay nagula tobo sidee tahay le markaas xaalku ahaanaa, maadaama oo hadda dagaalada labada sida la sheegaya in markaas wadooyinka nabadgaatar waa u baahnaan lahayn maamulka iyo kulli tobo wixii hay-ada ah inaan wadooyinka nabadga sanaa iska jeclaan oo aadan u baahnaan. Xilliyada roobka ayaa ah xilliyada ay inta badan darawalada dhibaatada ay soo wajahdo maadaama badi magaalada iyo wadooyinka ay galaan biyo. Cabduqaadir Xasan Maxamed, Cabduqaadir Idle, Star TV, Jowhar. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.